مدحونا كوحوغان كا دولادا بنتلان انتنال عبد الحكيم عبد الله حاج عمر عمي ايا بوغدي اسلام مركاسينو كورمير كو تغي غرونكا عالمي غاية ديارادا هاي مغالادا بوصاصو انتنال عبد الحكيم عبد الله حاج عمر عمي ايا بوغدي قيبها كالدوان اي غرونكا نووكا كوبي هاي اسوغان واربعين كدغي استيقاب كا وشق اي غرونكا ني مسوليين تاقعان تاكو هيا مامولكا غرونكا ديارادا هاي عالمي اي مغالادا بوصاصو محمد حسن دلو ايا فافاينتا وركاني مغالادا بوصاصو نوغا صودري madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland injineer Cabdixakeen Cabdullaahi Haaji Umar Cami oo ay weheshaan xubno ka tirsan golaha wasiirada dawladda Puntland xildhibaano ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo xilligaas ay ka socotay shaqo maalmeedkii caadiga ahayd madaxweynaha ayaa warbixin ka dhigaystay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dawladda Puntland waxaana uu dhigisa ku soo arkay shaqada baaxadda leh ee ka socota garoonka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso wasiirada dawladda wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dawladda Puntland ayaa madaxweynaha ugu horeen ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxana uu sharaxay shaqada qaran ee hayaan waxa sharaf weyn noo ah hadaanu nahay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dawladda Puntland in uu maanta kormeer noogu yimid shaqo madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland isaga oo awalba safar shaqo ku joogay gobolka bari gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda maanta aan chaans u helay ama fursad u helay inuu una soo booqdo madaxweynaha ku xigeenka waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha ku xigeenka si uu uga warbixiyo bal waxa uu ku arkay iyo garoonka hawshiisa iyo sida ay u socoto qaabka nabadgelyada loo sugayo ee diyaaradaha degaya iyo arrimaha dhamaan garoonku ku sugan yahay waxaan rabaa inaan madaxweynaha la wadaagno farxadaas madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland injineer Cabdixakeen Cabdullaahi Haaji Cumar Cami ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqada baaxadda leh ee ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaana uu amaanay wasaaradda tuurista hawada shirkadii garoonkan gelisay iyo shaqaalaha ka shaqeeya waxaa farxadno ah si gaar ah waliba anigaygu ah inaan maanta soo booqdo garoonka caalamiga ah ee Boosaaso Airport kaasoo runtii markii iigu dambeysay ahayd markii la furayay intii ka dambeysay maanta iyo markaana hawlihii shaqo ee soconayay xaal xaalka ahaa aanu ku gurgelinay bal sida ay u socdaan waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda duulista iyo saraakiisha kale ee CCECC oo ah runtii hay shirkadii dhisisay Chinese-ka ahayd iyo inta kale ku foogan shaqada hawl fududaynta oo ay kamid yihiin Sunrise Maryam Soomaahin Sunrise handling oo runtii qalab aan ku arki jirin adduun weyna inda weyd baana Soomaaliya ku arag meesha runtii aan ku soo arkay Sunrise way idinka mahadcelinaynaa runtii garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa ah garoonka kaliya ee la hirgeliyay tan iyo intii ay burburtay dawladdii dhexe ee dalka Soomaaliya waxaana diyaaraduhu ay uga kala gooshaan wadamo badan oo caalamka ka tirsan Maxamed Xasan warbaahinta dawladda Puntland magaalada Boosaaso ee gobolka Bari